يا بربرة كهالدي يا وبرنامج تحنا ونكجا هالدي دونو تاريخ دا يسوع يلك أهمية يو نروش عديك ده برشيد يهرو مركها هاتين كشراء مقالة بربرة يو جود هم بقبل كساحل مقالة حبة دا تاريخ جا إيه بربري هو مقالة قديمة وتاريخ يا وكل عذا بدك عن كعدمت ومقالة سويال كيدا تاريخي دو قنفو بيهي او مامولك لكديسن او ششاية يسوكيا بالهي ايوك لدنبيين حليك لدوان مركا لغتاق سويال كاسي تاريخي دا لتضا اح بربري وهل بولها دقالها سومالي لان دي قريه جيسا مركاسي دقاتشيا وحاكويا لده كيدا قبل كجيز كافريكا اوغوين او كودا عدا حقا حوسيا بطعاس افافكا اسكوحرا دوني دا عربتا ايو قارة دا افريكا وقوبتا اي وحوسو ديگا وحنا وغدوفان جمهورية سومالي لان ودنك ايتوبيا او اه مركاسي دل حقا بطا كحران او آن الحيبات لحين ان كبادن بقل مليان او قفنا مركاسي كنوريهين ايا سي لابتا لسو كعيسا او درين لا ادنين ايسا ان اي مركاسي كفائيري ساتو اديجيدا دكيدا بربرا او هاتن لغو ودا هولا بلاران او مركاسي عصريين يدبو هبينا وحي كدن بيي هشيسكي شركة عالميك اح اماراتيك اح DP World iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay wada galeen bishii March ee sanadkan waxa kale oo berbera ku yaala halbowlayaasha dhaqaale ee muhiimka ah ee haamaha shidaalka warshada sibirka oo soo saari karta sibir istanbul rinchi iyo nurad ka badan inta looga baahan yahay ama looga baahan karo wadanka Soomaaliland gudhiisa oo u iib gali karta wadanka dibadiisa macdan kala duwan oo markaas noocyo badan leh iyo goobo iska ku habboon ayaa guud ahaan gobolka saaxil uu aan ku yahay oo ilaahay kuma naystay goobaha dalxiiska ku habboon ee gobolka saaxil ku yaala iyo magaalada berbera waxa ka mid ah raadadka taariikhiga ah ee cilmi ismaaciil liban oo boodari loo yaqaanay iyo jacaylkiisi ismayaasha qadiimiga ah ee daaroore oo halkii ay magaalada berbera ka yaqleerantay masaajidka turkida iyo xafiisyadii berbera laga maamuli jiray xilliyadii duwana ee dawladihii turkiga gumeysigii ingiriiska iyo kuwii soomaalidu ay haysteen magaalada berbera xabaalaha saadada oo iyaguna markaas ay dhareeran xeebta batalaale xeebta batalaale laftarkeeda oo leh taariikh soo yaala oo mugwayn biyaha dubaareed ayaa ka mid ah meelaha kale taariikhiga ah isla markaana halbowlaha dhaqaale habta ee magaalada berbera oo ah halka ay biyaha uga yimaadaan magaaladaasi berbera dhulka kale ee markaasi ahmiyadda weyn la waxaa ka mid ah biyo kulule oo laga helo biyo markaasi dabiici ah oo ilo kulul iyo kuwa qaboobay markaasi ay ka soo burqadaan buuraha dhulkaasi ilaahay ku banaystay ee silsiladda Goris magaalada biyo guure oo ah dhul beereed markaasi taariikhiga ayaa ka mid ah dhulka gobolka saaxil uu leeyahay degelle taariikhadeeda ay ka midka yihiin Laasgeel iyo kuwa berbera laga helay ceel garde bulaxaar laas ciidle sheekh siyaara iyo silsiladda buuraha Goris gacan libaax iyo markaasi dhulka ku hareereysan ayaa iyaguna ah dhulyo kale oo markaasi taariikh ahaan iyo dalxiis ahaanba ahmiyad weyn u sameynaya gobolkaasi saaxil gaar ahaan magaalada madaxdiisa berbera dhulka beeraha iyo dhiqidda xoolaha ku wanaagsan ayaa ka mid ah meelaha laga helo gobolka saaxil ee uu leeyahay sida aynu carabka ku soo dhufanayna waxaa ka mid ah biyo guure iyo biyo kulule oo iyaguna meelaha ayaa kale ee taariikhiga ah isla markaana dhinaca beeraha iyo xoolahaba ku wanaagsan ka mid ah durduro aan gu iyo jiilaal gu'in oo ila biyeedyo dabiiciyihii markaasi ay ka soo burqadaan silsiladda buuraleyda Goris ayaa gobolkan sida aynu carabka ku soo dhufanay ilaahay kuma naystay dhinaca khayraadka badda iyo kalluumaysigu waa fursad kale oo weyn oo markaasi uu gobolka saaxil ku naaloonayo oo gobollo kale oo badan uu kaga horeeyo berberi waa magaalo madaxda gobolka saaxil oo ka kooban 7 degmo oo kala ah berbera sheekh abdal xagal laas ciidle iyo bulaxaar gobolka saaxil guud ahaan waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 140,000 oo qof oo 7 degmo ku kala nool dhowaan waxa aanu booqasho ku tagnay magaalada berbera annagoo u soo kurgalaynay xaaladda magaaladaasi iyo taariikhdeeda muddadii aanu joognay waxaanu la kulannay dad doora oo ay ka mid yihiin markaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo magaalada berbera qaranka Soomaaliland uga wakiilka ah
dadkii aanu la kulanay mas'uuliyiinta waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed duqa magaalada berbera abdi shakur maxamuud xasan abdi shakur idin iyo xukayaha dawladda hoose ee magaalada berbera abdi kariin aadan cade koboca iyo horumarka ay magaalada berberi sameeyayso iyo xaaladeeda ugu horeyn waxaa ka hadlaya duqa magaaladaasi abdi shakur maxamuud xasan abdi shakur idin marka horeba maxamuud magaaladan waa magaalada qadiima oo taariikh dheer adduunka ku leh Soomaaliyadii markii Soomaaliya la iskuula jiray ayaa marka waxa ayaa qof weynaa Soomaaliya garanaa kimi jirbaran karta oo dad jirbaran shirto oo garto dad ka barbaran ku taalo laakiin aan Soomaaliya garanayn macnaheedu waa kimi kimi dad dalka dhan kimi gacweyn dhulka ay dhismayaasha hore ee qadiimka ah ay ku fadhiyaan marka la isku celceliyo kimigood waa 3 km afarteeda waxaana marka la soo adiyo uga baxdo dhinaca galbeed ee imika de inta toban balanka magaalada qorsheedu waxa weeyaan ilaa 10 km marka dhismaha laga dhaqaaqo dhismaha uu soo keeno marka laga dhaqaaqo 10 km ayaa imika degsiimadu ka bilaabato oo ama seesas ha noqoto ama diirar ha noqoto marka koonfurta u dhaqaaqana wadadu ma raacnaa dhaqan ahaan inagu waxaan iska naqaanaa inaan la wadooyinka eegano oo dadku ay wadooyinka boomi ku noqdaan dhaqankeena adduunka meel walba waa iska degaa qof meshi isagu jeclaada uu ka degi karaa laakiin inagu la wadooyinka noqaa wadada koonfurta oo baxda burca qabata iyo wadada galbeedka argisa karta labada dhinac waa 10 kilomitr ayaa degsiimadu imika ka yag leelan tahay oo dhulka hore loo lahaa oo sharci ah oo inta dadka cashuurteena dhisanayaan iyo kuwa hor loo aanu waa naxnaynta ugu weyn leeyihiin xagam waqooyi galbeed oo xeerta dhabarkeeda inaan dhismayaal aan caadi ahayn baa ka socda oo inaan ku qiyaasi karno inaan 10 kilomitr aan qiyaasi karno ama marka 3 kilomitr ka dhaqaaqno waxaa laga karnaa waxa ku sii kordhaya xad ilaa 10 kilomitr ku dhow xagga barigana waa sidaasi la'eg waqooyi bari oo badda xeligeedna waa saasi la'eg marka markaynu imika cabirka casriga imikaanu qaadano halkay 3 kilomitr ka dhigay waxaan u karinaa kubaca imika socdaa 10 kilomitr oo dhinac walba uu noqonayo xukayaha dawladda hoose abdi kariim aadan cade isna waxa uu ka hadlayaa tirada dadka berbera ku nool iyo sida ay magaaladaasi u korayso inta dadku lagu soo noqday berbera dib u soo noqday inkastoo marxaladuhu kala duwaneen oo marba marka ka dambaysa ay sii hagaagaysay waa sax intii golaha deegaanka uu yimi iyo dowladda cusub ee kulmiye isbeddel weyn baa ku dhacay haddii tii xagga imkaniyadka shaqooyin ballaaran ayay ka qabtay dowladda hoose tiro badan oo MCH la dhisay wadooyin fara badan oo idinku wada amkaad ka tihiin oo ay ugu dambeysay wadada asalka ah ee 13-20 kilomitr iyo barka ah ee maartay dhowr bilood ka hor furta laga qaaday ayaa waxa weeyaan wadada marka lasoo golo magaalada Hargeysa marka laga soo golo stabta iyo tabruca labada marka laga soo galo iyo wadada imika labada dhacday laga martay ee tan qorasan dhinacanka martay xagga ka marta iyo laba wado magaalada gudaheeda marka totalka isku darnaa 12 iyo 1 kilomitr bay noqonaysaa waana wadadii ugu dambeysay ee gacanta laga qaado waana mashaariicdii dawladda hoose ee golaha deegaanka ay saxiyeen 2017 loo saxiyay mashruucii ugu horreeyay waana mashruucii ugu ballaaran marka inay magaalada ballaaranayso dhanka imkaniyaadka dhakhaatiir baa la dhisay
waxa la dhisay xaltay saddex afar garoon oo kubad lagu ciyaaro ayay dawladda hoose intaa hirgelisay mashruucdii uu waawayd ee iyaguna socdo ama sa dhamaaday waxa kamid ah in kii aanu maanta joognay ee aha maxay tahay library oo ah library ugu weyn ee Soomaaliland ay leedahay dawladda hoose hirgelisay xogta kutubta oo lacag 500 kun oo doolar gaaris ay ku baxday waxa jira in bus terminal ama sa istaaga postage basaska oo aan ugu talagalay in bar iyo galbeed in lagu kala guusho oo iyada ay magta dhamaan waa soo booqan doonta oo iyada mashruuc weyn marka in mashruucdaas oo dhami waxay sheegayaan kor u kaca ee nolosha ee magaalada ee su'aasha aad weydiisay waxa weeyaan imisa dad ku nool berber gudahay ee nasiib wanaag ee muddo saddex bilood laga joogay dawladda hoose waxay sameysay hawlgal ama se maxay tahay baseline assessment ay guri guri u gashay magaalada berber taasoo aanu idin ku hayno daatadeeda tirada guryaha tirada dadka ku nool tirada caruurta ardayda dugsiyada dhigata tirada lab iyo dhidig caruurtaas adigu dhaafa fara badan oo waa su'aalaha ugu badan ee la weydiiyo in lagu soo noqnoqdo waa waxa weeye life guurka magaalada waa waxa weeye dadka ku nool magaalada ayaa aad cid kasto timaada u dareysa in ama dowlad dhexe ahaato ama hay'ad caalami ahaato ama se xitaa warbaahinta ahaato ku nool magaalada in haba tartanka magaalada gudaheeda ku nool marka berber maanta waxa ku nool tirada dadku waxay noqonayaan 30 ilaa 100 kun oo qof ku nool magaalada gudaheeda waa su'aal aad iyo aad u ballaaran su'aashaasi badankeedana waxaa laga tegi doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka waxaan ku daa in kelmad u baan ku sii kobcinayaa oo muqadimo uga dhigayaa runtii waxaa farxad loo ah mar haddaba waxbarashada ka dhawaajisay inkastoo imkaaniyadka kala duwan bulshada uu guddoomiyuhu si baaxad leh ugu joogi doono dawladda hoose ee magaalada berber nidaamka iyadoo raacsa nidaamka maamul daadejinta ee qaranka Soomaaliland waa dawladda hoose ee dalka ku taalla ee keliya ee la wareegtay waxbarashada aasaasiga ah dugsiyada hoose dhexe ee 2 iyo 4 dugsi ee dawladda hoose rangaraysa arrintaana waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo aad loogala shaqeysay iyo madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Sooley oo maamulay siyaasadda isagu lahaa 2 iyo 4 iskuul dawladda hoose waxay iyadu uguna siisaa in ka badan 300 oo macalin marka taasi waxay ku tusaysaa horumarka ka socda gobolka iyo degmada iyo inaan wax badan ka duwanahay magaalooyinka kale ee deegaanka ah laakiin su'aasha jawaabtida tooska ah iyo sharaxaadda imkaaniyadka kala duwan ee nolosha bulshada waxaan u dhaafiyaa gudoomiyaha golaha deegaanka aan ka badan in magaalada berberi ay dhabadii horumarinta markaasi ay jeexanayso oo ay dib ula soo noqonayso martabadii iyo milgihii ay ku lahayd adduunka iyo dalka Soomaalilandba waxaa ka hadlaya mar kale isla Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ah duqa magaalada berbere waa warbixintii aad u dheer waqti badan qaadanaysaa waxay cadeeyeen in adeegyada ay helaan sida biyaha leerka nadaafadda iyo caafimaadka aasaasiga wax badan ay helaan iyo meelaha duufaha ku xiran ay ka helaan runti waa magaalo xeebeed waxyaalaha ay aan laga maarmaanka u ah ee nolosha mutadurriga soo raaca waa biyaha iyo leerka marka leerku waa private weye runtiina waxaa loola karaa waa dalka dhan Soomaaliland waa meesha ugu qiimaha jaban leerka oo intii shirkadan ay qabsatay muddo 2 sanadood ku dhow ama 2 sanadood iyo wax yara waxay dadka reer berber ka helaan leer inkastoo baahidoodii aanay weli ka feynin oo weliba jamnaashuhu kii loo baahnaa aanu ahayn dowladdooniyuse ay ballan qaadeen in hoos laga sii wado qiimaha waxa ay ilaahay ugu mahad celiyaan oo ay helaan reer berber si mugle u wada helaan markaati ka wada fureen biyo joogta waa 4 saacadood ama quraan ka guyn oo kooda faqiirka iyo kooda taajirkaba isku si ay u helaan kaasoo ay gacanta dowladdu ku jirto waxaa hubaala biyuhoo kale haddii sida leerkaasoo kale ama wixii kale ee qof bareefada gacanta u galaan inay ku adag tahay nolosha dadka reer berberaha inay biyahaasi gacanta ay galaan nadaafadda magaalada ama sanitation noocu doono ha noqdo dowladda hoose gacanta ku haysa hada aad runtii ula dagaalana aan jeclayn inay gacan bareefada ay gacanta u gasho waayo qofkan waa qof muwaadina waa cashuur bixiye waa cashuurtiisii inaan ugu adeego
مركب وينو كهلا دو دوسة عشان تريك هذا ذي جوينو كهلا هذي نينجنا عصدا أو كفى إذا يلو قولي بعدنا حشيش كله هذا هذا قولي بعدنا ما عشان تريك هذا حشيش يعني كذا حار لها هذانا والله العكس سيقات هو حواه هو وح العقل يكون هالسنة مركب أنت الماير كها يقولها عند جانك مركب هذا جيل أساسي جيل دكمة أنا قبلنا أبدون تقبل عليهم مبلش كنا وانكاجا والرمل وانو كبع يا وانو كوريا أول ما كان متسطح دوا فرد ولا بقى بحر وين بس كده تلاقي أنت دي بوالتني هذا كتير أنا شارع طلع رنا إما الشغل الشغل كده طلع مطوب هذا دك دي بقى لجوا ده دك دي كله عصب طلع يا لبيع يا لبيع ما ده عصب على بلعب يا كي هرا على سمينة يا حويان وددي هرجي سيو وشارع على سمينة يا بحر وصعب علينا يا ما هرب ربي ريس وما لا نور بقى إني كيف عايزين تقول أنا عم في عنا كتير تقول أنا ورمرة اللي جاتنا gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf ahmed waxa uu ka hadlayaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada ee guud ahaan gobolka saaxil iyo magaalada berbera sida haatan arrimaha bulshadu ay uga socdaan ee dhinaca nabadgelyada gobolka saaxil oo gobolada ugu nabad badan leh oo gobolka ugu degan waa gobolka 24 hours afriqa saacadood maayarada degmooyinka xogeyayaasha hawl tuulayaasha dhamaantood ma sideed habeenimo ma toobada habeenimo warbixinta la siiyo tuulo walba iyo degmo walba iyo meel walba jooga la soo siiyo horta nabadgelyadiisu aad bay u fiican tahay boqolkiiba boqol waa meesha maanta ay ka bilaabantay mashaariicda waaweyn ee intaas oo ajnabiyo joogaan ee lagu soo hirdamayo oo maanta hadii ay nabadgelyadu waxuun dee dadkan waa dad inaga horeeya dadkan caalamka hadday waxuun cadliisay ka jiraan maanta mashaariicda intaa laaleeg ee bilyaniska lacagta ku baxaya laguma soo aaminin magaalada berbera taa waxaa keentay amniga gobolka saaxil soomaaliland amnigeega keenay waa ilaahay mahadi waa ilaahay loogu shukriyo wey waa waxayna gobolada kale ee jaarisheenu inayna qabin baan maleynaya halka caafimaadka caafimaadka boqolkiiba sagaashan waxaan maleynayaa gobolada ugu fiican ee ku jirta gobolka saaxil taasoo dadaalkeegu ay leeyihiin mas-uuliyiinta magaalada berbera gudoomiyaha degmada iyo counselling-ka oo isku duuban inay degmooyinka kale ee gobolka saaxil ka mid ah wixii dhib ee caafimaad ku yimaada ama wixii waxbarasho ee ku yimaada ay naga kabaan tuulooyinka iyo degmooyinka kale inta badan inkastoo caafimaadka iyo waxbarashada siduu maayar ka soo sheegay macalimiin ilaa 300 oo macalin ah ay siiyaan shaharka maahina gurneeyaan si ay dadkan xeebta ugu hayaan ay ugu hayaan imika laas ciidla iyo xagal iyo markaa tagta waxaa jooga arday reer buurama ah jooga macalimiin reer buurama ah jooga dhakhaatiirtu waa reer buurame gunnada iyo mishaharka haddayna hayn dee kuma noolaan karaan dhulkii waa dhul abeesale waa dhul kulul waa dhul xagaaya kuma noolaan karaan aada ilaahay ka shisaa siiye maamulka dowladda hoose aan ugu bogaadinaya arrinta ay qabteen dhiirigelinta macalinka halkaa ku hayaan xeebta suu ardayda wax u baro waa ilaahay mahadi waana waxaan ugu mahadnaqaynaa xaaladda nolosha iyo adeegyada bulshada ee degmada berbera gaar ahaan magaalada berbera iyo dhinaca waxbarashada mar kale waxaa ka hadlaya maayirka magaalada berbera cabdishakuur ciidin dugsiyada hoose dhexe ee degmada berbera marka degmada leenahay waxaa hoos imanaya 4 degmo kale waa degmo doorasho waxaa hoos imanaya mandera mulaxaar daasiiliya iyo xagal 2-4 kaas intaasi ku yaala marka waa dugsiyada hoose dhexe dugsiyada sare ee degmada ku yaala gudaheeda berbera gudaheedu waa 2 dugsiyada sare hoose dhexe waa 2-4 dugsiyada sarena waa 2 weyn waa 2 iskuulo dugsi sare ayay leedahay magaalada gudaheedu dibaddeedana sheekh abdaal baa maxaa ku yaala degmada mandheera mise qaxad laasciidana midaa ku yaala allahuma sala salaamu calayh markan xagga jaamacadaha u nimaadno jaamacadaha waxaa ku yaala 3 jaamacadood
ويتام عدول دولار هاي يعني ربنا ما رتام كذني ويدود عن تقوى هالصو يقولس إنفيرسيتي وأباها تام على هرونتي ليبر بري أدو قفايدة هي عليه أدو ندم كتيرين ولي بتيروا هاي إن مركا امتحان لك هذا يو وأنا تدري بالبراءة وهي تام على ده أنا مركو راني تشرتي وهرجيسي برعي برمي أكيد مشرين لكن إمكا وحيكون نفسي إنه تام على ألكي هوسة لحاء صارة إلا هي تام على هذا لما دمني سووا سكوك الصور إنه أقوانتي سووا فرسان كرا وقف قاتش عني إيقا ولم بابا فرسان كرا وتحاك اللي قيلي كرا ألقى مركو ورو وكاه يامي تشيرو ميكا لتيك تشيري تام على ها دولة هوسة حكولة ده رول آدو بالعرم ها دور آدو بالعرم بكولة ده هاي وأنا أقول إنه لأن تيجي ميتشل كان أنا كنا صار هانا كنا وهاي كبح الساعة صدق بقولي كوبي كنت أرضي وهي تام علينا سيدو الشيء حويه سيدو كله صدق بقول أما كبر نبا وما علينا وي هاي الساعة تقال أي الساعة أنت سيف أكوك أكوك بسوا معلك مشارك زي أكوك بسوا لأن دول ده هو زي اللي كي خبطوا وحبر شدا نظافته كل يوم أسكنا وشمالين تيار على لرك تيار على حقوا على بيها تيار على أديجي راسو من يدا كبر تفري بينك وخبطها. أنت أسوي حال نخشوا قبل قبلين إن قريب تيكو واد برنامج كاسي تحنها آه يعني نكاجو ورهم إنه تاريخ ده إيه وياها مقالة بربرة إيه جوده هن قبل كساحل برنامج كاسي أو أنه لرك يسكرلك ناي بربرة يا كهضية. ثانيا ينتهي إنه قريب سلامات كل مدونه وحنو إنك قتقينه سراسيو نبت الجليو